غير روي موجنوي مال والبقرق بعد السلام مامولك يا شعبك الدقمدة ديسور وسلامنتهين وانا مهسنتهين سيدة قيمها بدن وروحه بدن النوصر لويسين وكم مهسنتهين وانك مهد علينينا انت اسكدب سفر كانغا وحوها وفدي سدح هير سوجرو يولد فدرالكا dowladda koonfur galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee koonfur galbeed ujeedka aan u soconno oo aan u nimidna waxa waaye arrimihii hadda laga hadlay oo laba qorsho ah kan koobaad oo ah diinsoor sidii horeba aan u ballanqaadnay horeyna aan u sameynay inaanan ka caajisaynin oo aan ka hareynin in google nabadeed la dhigo dadka walaalaha oo wax kala gaareena la iscafiyo شباب وأود القادة نيسان أدين كان يسود القادة تان وحن شك إيجي جرين ما أنت أنه با تدبع لك دلي لبع لك دلي يدتك وحن أخسن لباتن هدو شباب دلي وما حنا قاين لبق ولا على هو ماشي سكول جرتوا حب سقول فكتين وحنا قاين وحيلين أجن هاي مرك سقول الله ما حنا قاين مشروع عن ولاية تدبدي إزدشي نبدو ديدي هاي كان قايلين عيو نبدي ديدن والله لا nabad hayeelin u leeyahay fariintii oo markaa anaga nala soo gudbinaa oo nala sheegaa anaga waxaas waa soo baranay 14 sano ku soo jirnay macallin aan ku nahay nin dhintay qabiil ma aha ninka noola qabiilka ah ninka hadduu mar dhinto marxuum waa ilaahay uu naxariist reehebel ma aha kan noola reehebel oo badbaado u baahan oo talo u baahan oo nolol u baahan oo caafimaad u baahan oo waxbarasho u baahan oo cibaado u baahan oo horumar u baahan kan nool sidii lagu badbaadin lahaa aan ka shaqeyno
dad kan dad maslaxa iyo dad nabadeed waay nabada iyo maslaxada hormuud ka noqdo maanta waxaan u nimaanay google nabadeeda fitsan diinsoor qaraasi yar ka aha oo muddo soo socday oo labada beel oo walaalaha dhaxmaray maanta la rabaa in la soo afjaro gurushina waa fitsan tahay ki diido tala dawladeed iyo dad kan dadkii ugu qiimaha badnaa way digil meel fur dhaqankooda haway waa la soo miray waa la in soo saaray xal inay keenaan la rabaa dawladda koonfur galbeed madaxdi ugu sareysay ba joogto dawladda federaalka ba joogto maanta meeshan u socno waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno waa waxa la rabo in lagula mashquuliyo adinkana la idiin soo dhiibay waxaan rabaa in lagula mashquuliyo reehebel iyo reehebelaan nin dilay waa la ishaystaa yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkina looga leexiyo maanta jidkan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14 sano shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xorayn lahaa shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinaysa gacanta la isu qabsan lahaa culayskan la isaga qaadi lahaa waaye maahmaah waxaa jirta la yidhaaha hooba walkoraad kooyan walhoosu wallaabe marna la isma huraayo mana la kala guuraayo saana laisla ahaana waana la wada deganaana ilaahay baa wax suukiin daray haddana meelna uma kala socotaan waa isla joogtaan waxaa ka shaqaysaan nabaddiina iyo horumarkiina wixii hoosoo dhan waxaan rabnaa si walaaltinimo ah oo ehelnimo ah oo islaamnimo ah oo darisnimo ah in loo laabo wixii koraa aan aadno oo aan maanta cabashada ugu weyn oy diinsoor qabta xaabsi kor ka faydan waaye 14 sano ay go-doon tahay meel loo bixi kara male dhib intaan ka badan oo ku dhici lahaa dadkan ma jirto maanta adinka gudihiinna waxaa isku suubiseen inaad ku mashquushaan maaha adinka gudihiinna waxaa isku suubiseen gacan ha ka daba tagto hal israa'iil la geliyo horeyna ha loo socdo haddaanan 5 kilomitir la tegi karin oo maanta baabuurka inta laga raaca baydaba lagu tegi karin oo inta lagu tegi karin oo qasax dheere lagu tegi karin oo baar dheere lagu tegi karin oo jidka lagu taagan yahay waxaa isku haysataan oo isku dagaalaysaan maxay tahay waxaa isku dilaysaan maxay tahay abti iyo aysin iyo walaal iyo seedi iyo xididaatiin ceeb waaye dadka soomaalida maba isdilaanba dadkaas wiil abti loo yahay ma la dilo nin gabaraad qabto nin oo gabar qabo ma la dilo nin darisa ma la dilo nin weyn lama dilo gabar lama dilo maato lama dilo war waxaas waa laga tegay waxaan rabnaa maanta kadib inaysan yeerin horena waa u sheegnay haddana waa sheegaynaa waana ognahoo mar kastoo sheegna waa nagala daba sheegi doonaa nimankiina intaan saan markaa aan kugu sheegna ayagana warkay idiin soo sheegi doonaa waxay idin dhihi doonaa hanas bentio weelleng nin walooba ninka xagga kasoo diraaya u joogo walweele meel dambe looga noqonaayo male tala nimankaas ay leeyihiin dambana dalkan in laga soo afjaraal rabaa gogashaan nabadeedaa ka shaqaynaysaan odayaashan dhaqanka in la joogo annagana waa soo noqonaynaa maalintii la goobagabeeyey si dhab ahaan rabnaa in lagu gabagabeeyo si ehelnimahan rabnaa in lagu wada hadlo si islaamnimahan rabnaa in lagu wada hadlo ujeedka socodka annaga kaas waayo wax dambeoo lakala sheeganayo aysan jirin maalintii adduunyadan la aasaasay oo adduunye ilaahay uu sameeyey oo ilaa iyo maanta waa la isdilaay ilmihii uu dhalay aadan oo adduunka lagu bilaabaa isdilay dil jare saanaa la isu dilaa maalin walbaa la dhimanaya laakiin si fiicanna in loo dhintaa la rabaa ninkii waqtigiisa soo galoo dhintayna suu u dhintay aniga maylin dilina inaan la jooginaa la rabaa wixii dhacay waa dhaceyna see wax lagu xaliyaa la yidhaah xalkana la qaato lana dul qaato nabaddana hormuud loo noqdaa la rabaa waxa intaas dhan marka ay timaado aan u soconnana qorshihii galkan uu nabad ku noqon lahaa baabuurna lagu raaci lahaa diyaaradna lagu raaci lahaa jidkana ku furmi lahaa noloshana ku soo noqon lahayd mashaariicdana ku imaan lahayd dowladnimadana ku imaan lahaydaa loo diyaar garoobaa marka see ku suurtoobaysaa dad ayagoo la isku diray oo kala jeedo say cadowga ku aadayaan cadowgiiaba isku diro isu isticmaalaya goormaa isxoraynaysaan goormaa howlgal la galaya arrintaas waa soo xirantay waa lasoo duuduubay dadkii digila mirifle ugu waaweynaa odayaashooda dhaqankaa idiin joogo nin dambeo nin wax ka caban daranbo iyo nin dambeo cabasho qabi karo ma jirto nin walba wuxuu qaba gogasha odayaashan ay fidiyeen ha keeno waa la daaweynayaa wixi maanta lagu daaweeyana daawo noo ah wixii ka dambeeyana horaan u soconaynaa aad iyo aada u mahadsantihiin odayaashan dhaqanka idiin joogo annagana sida ugu dhaqsaha badanaa in kugu soo noqonaynaa waxaan rabnaa dadka diinsoor degan oo ul iyo diirkeeda oo labada gacmood is haysto si ay u dhan yihiin
إنان جهدان آمن وان جهدان آمن وعدو آن لدقالنا وقعمها الإسقابسادو دلقال الحريان ربنا وجيدود اقوين اوصا عن انتاس واي مركا سيد تاس لغو هلو وحاواي واين وحالي راها مركي عيلالي هشيسو يا جيل بيعبا مركي اذنك هشيسان يا عدو لبحين كرا وجيدود او جيدنا تاس واي آدي آدى اما هسنتين نرجعيل كين وناقين هل شيء انا هو دادك الدين سور دكن ووالعلاها اهو لبدا بيل يلبدا بيلو كلو لدقن يدادك الدقنو دن dadkan nabad jacel male dadka wanaag jacel male dadka deeniman deeniman jacel male dadka fiican male laakiin sanin walba waxa u jiro oo u joogo ama dibada u jiro ama xamar u joogo fidna wale iimaanka alla ka qaaday oo wax kale ka shaqeynaya aan lahayn oo dadka inuu isku dira rabo oo dhiga dadka ka ganacsanaay oo facebook taagan oo social media ku jiro oo been sheegay oo propaganda sheegay yaa nin walba dibada u jiro حتى كواس لغي ستان وحدنا إذين هايان مالي دين سوري مادة دي نين دي بدي جوغ هدو ماان تر اسكاها اللاي و اسكو كين دي هاي محو هايا ميلو كوي وحا قبتان مو اوجيه لبك إذين هاي استمو اوجيه أدين كا اسكو ليبا أدين كا اسكو ليفا أدين كا اسغلش وحبا إذين ما هاي كو حمر جوغ وحبا إذين ما هاي مصلحة دينا يدمتينا وحي كجرتا إنا نبان نقطان نروشينا سمي ستان دولة نمدينا هاي ستان داد ولالوه اسكو حرن آن نقطان ku finna walaalka oo dadkan walaalka oo ayaga dhibaateysan oo daruufta hayso go'doonka ku jiro cadaw uu go'doomiyay oo magaalada la isugu soo aruuriyay magaalada dhaxdeed inay isku dhibaateeyaan rabo ayagana ayay ku ekaanaysa meel walba joogana waa lagu qaban doonaa insha Allah dhibaato u dhiman oo la idin soo fari lahaa ma jirto ha dhageysanina ninkii diin soor dan u hayay hayimaado inta hayimaado iyo dibadda ka soo hadlay يو حمر مسج كسو درن انتهى يماد يو دور كسو هلن انتهى يماد انتي نان يي مصلحة الدين صور ان هوست هلا انتي نان انا ما انت ري دين صور من مقن ري دين صور ما من دنتين ري دين صور ما اذن كي دين تالا ادي ادى او محسنتين قوان دبعة او مرقاتلة oo ninkii nabad diidan lagu arkay ninkii nabad ogol lagu arkay yaan sameeyayna insha Allah odayaashana idin joogo anagana waxa in ka maqanahay waa inta ayaga la hadlaysan waan soo noqonayna insha Allah waxaan u soo noqonayna nabadii dhamaatay inaan faatixada marno shaqadii kale aan aadno la socdo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh
أسيس لفت قرين تاقر نوي مودي نوي ميل والبرق تالان تاقر نوي مودي ميل والبرق تالان مدوي نغارو أغمى مول كين كوهوبي مدوي نغارو Mangab iwal goro meloy niskishento eng miri dol fade lo fade eng miri dol fade Amirido la fade, amirido.
لفا